Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Cabdi waxa uu xeer madaxweynaha summadiisu tahay lambar 16/2022 uu ku soo saaray mamnuucidda ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaan u dhignaa xeerka madaxweynaha sidan: xeer madaxweyne lambar 16/2022 mamnuucidda ka qaybqaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay go'aanka labada gole guurtida iyo wakiilada summadiisu tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland Gacba 11/12/2023, ujeeddadiisuna tahay mamnuucidda ka qaybqaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digniinta madaxweyne nambarkeedu yahay 2013 ee ku taariikhaysan 29/12/2023 oo lagu baahiyey go'aanka ay wadajirka u soo saareen labada gole qaran ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada Soomaaliland, markaan arkay waajibaadka dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qaranimada, iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerkan sida ku cad qodobka 4-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan ku qancay inay tahay dembi khiyaano qaran oo liddi ku ah qaranimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aankan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan soo saaray: 1. In qof kasta oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoonyahan, madax dhaqameed, suugaanyahan, iyo dhammaanba qaybaha bulshada oo ka qayb galaya siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka 1-2 ee go'aanka labada gole. 2. Xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgali karta shirarka ay ku kulmayaan Soomaaliya iyo Soomaaliland ee loo arkay inay dani ku jirto ee aan ka hor imaanayn jiritaanka qaranimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland si waafaqsan go'aanka labada gole ee summadiisu tahay Gacba 5/2/2023. 3. Qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aan xukun maxkamadeed ku dhicin. Dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole isla markaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi si loo adkeeyo jiritaanka qaranimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Allah mahad leh Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Cabdi.